anigoo ah gudoomiye ku xigeenka urur siyaasiyeedka hilaac maxamed muuse bucul buuni waxaan maanta caasimada gobolka silil ee degmada saylac ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayno beryahan dambe waxaa jira in gudoomiyihii urur siyaasiyeedka hilaac rofesor axmed ismaaciil samater iyo hoggaanka sare hilaacba kadib markii ay wadatashi badan la sameeyeen taageerayaashooda iyo dadka ku abtirsada urur siyaasiyeedka hilaac iyo dhammaan xubnaha gobollada iyo degmooyinka somalilan ee taageera ururka hilaac in maadaama uuna hilaac ka qayb gelaynin doorasho madaxweyne isla markaana doorashadii madaxweynaha loo xidhay saddexdii xisbi ee hore ee gaboobay ururku wuxuu tala ku gaadhay go-aankii ka soo baxayna ahaa inaanan doorasho saddex xisbi oo isku hayba aan laga qayb gelin. Kadib markii uu gudoomiyuhu arrinkaas go-aankaas ku dhawaaqay waxaa soo baxay xubno ka tirsan ururka ama dibaddaba ka jooga oonan ururkaba ku jirini in ay brofesorka ku cadaadiyeen in uu ururkii ku wareejiyo qolo ay isku haybihiin ama qabiil laga dhigay ururkii oo la yidhi waxaa iskale ururkan qabiil gaar ah ee waa inaad axmed ow noo dhigtaa. Brofesorka ama gudoomiyaha urur siyaasiyeedka hilaacna waxa uu u sheegay xubnahaas in ururku yahay urur somalilan oo dhan ka dhexeeya degaanadeeda iyo beelahooga dhanna ay wada matala, halkaasuu khilaafkoogu ka bilaabmay, waana shakhsiyaad gaara oo dana gaara leh, isla markaana aanan ku jirin hoggaanka sare ee ururka hilaac. Annagu haddaanu nahay hoggaankii sare ee ururka hilaac, maadaama brofesorkii iminka uu ku safar Mareykanka ku maqan yahay shaqo, cidda kursima ku ihi ee dalka sii joogtaayey waa aniga oo maxamed muuse bucul buuni ah, isla markaana ah gudoomiye ku xigeenka urur siyaasiyeedka hilaac. Annagu ururkani hilaac waxaanu kula midownay, waa annagii abuurnay ama aasaasnay urur siyaasadeedkii kulan. Ururkaas kolkaanu eegna iyo itaalkayaga waxaan idhi xooggiina meelaad iskugu geysiin, maadaama aad tihiin laba urur oo degaan keliya ka soo wada jeeda, isbahaysigaa hilaac baana noqonay. Ururkaasi annagu waxaanu aragnaa inuu urur soomaaliyaan oo dhan matala. Haddaba waxaan u sheegaynaa shakhsiyaadka beryahan dambe xudxudanaya dadka awood aad u leedihiin in aad golo fulineed iskugu yeedhiinna ma jirto, cid golo dhexe iskugu yeedhi karta in hoggaanka ururka hilaac ahaynina ma jirto. Wixii been abuura meelaha laga urursadayna wax shaqayn doona ma aha. Waxaan leeyahay inamada yaryaree meelaha dadka ururinaya boqolka horta mid nin baaban rabaa isaga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee labaad ee baarlamaanka oo kale Cali Xaamil Jibriil iyo walaalkii Abiib, waxaan u sheegayaa hoggaanna kama tihiin ururkan, dee xubno unbaad ka Abiib unbaa xubin ka ah, ninkan kalena dee isbahaysigii wuxuuba ku jiraa kaah iyo wadani, dee ururka haddaad inaad iibisiin aad doonaysiinna meelaad u soo maraysiin hadda ma jirto. Waxaana inlii sheegaynaa dhammaan taageerayaasha ururka hilaac ee ku dhaqan gobollada Awdal iyo Salal inay ka digtoonaadaan jallaafada ay labada inana walaalihii wadaan. Dhammaan xubnaha golaha dhexe iyo kuwa fulintana waxaan u sheegaynaa in ayna dhego u dhigin inanka yare boqolka doolar la meereysanayo, ururkuna uu sidiisu u dhisan yahay, Brofesor Axmed Ismaaciil Samaterna uu gudoomiye ka yahay. Annaga wadahadal baa noo socda Axmed, haddaanu nahay hoggaankii sare ururka, in aanu meel dhexe ka istaagno mowqifkii horena uu ka soo noqdo aan weli ku tala jirnaa, wadatashi badan baan ku jirnaa, wax dan u ah ururka iyo ummadda Soomaaliyaana soo wadnaa. Inta ka horeysa cid tallaabo qaadi karta ama cid fadhiisin karta oon annaga ahayn ma jirto. Wax iminka loo fadhiisiyaa golo dhexe iyo hoggaan oo ururka haystayna maba jiro, waa dhisan yahay. Waxaan u sheegaynaa guddiga ururada, Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Soomaaliland iyo xukuumaddaba in ay ka taxadirto waxyaalaha jallaafada leh ishana lagu hayo dhammaan taageerayaasha ururka hilaac. Waan salaamayaa, waxaan kaloo salaamayaa shacabweynaha reer Soomaaliland. Waxaan leenahay digtoonaada xubnaha ururada golaha dhexe iyo kuwa fulintaba waan salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.